حزبك معارض كيوادني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو وتضباديدي وقدم بي هول شقو مقناد الكدبدي سايا كسو لابتي مقالة مدح الصومالة نهارك دوميها يا مقالة هرقيسة وحا كسو دوية مسؤولين كترسل حزبك معارض كيوادني يقولون وقورين كلمة سودوين طوال كاسي كسو تشيدي حقايها قود حزبك معارض كيوادني مستر ورعادي مرشح مدح ويلا حزبك وطني أنا قدوميها حزبك أنا قدوميها قولها وكيلة iyo uftiga la socda uu ka mid yahay Cabdi Saaq waxaan leenahay soo dhawaada wadankii siyaasi Cabdi Saaq Khalifa ayaa isaguna halkaas ka hadlay isaguna xukuumadda Soomaaliland u soo jeediyay in ay si weyn uga qayb qaadato isla markaasina ay ku soo afmeerto wada hadalada lagu la jiro maamulka Khatumo arti initiative-kaas ah in lala hadlo Khatumo lala hadlo Khatumo waa ku hambalyeynaa inay aqbashay oo soo dhawaysho goos soo dhawaysay een wixii ay ku heshiyeen xukuumadda iyo een khaatumar waxaan ma dhahay saxafadu way ka warhaysa waxaan aan ku darayaa een run ahaantii arintaas waa arin bilow wanaagsan waxayna u baahan tahay dhameystir een u baahan dhirasho waliba cid sad bursan yahay inay bixiso arinta iyada ah ay xaliga u dabciso looga baahan yahay xukuumadda een waa loo ogyahay goboladaas dibka ka jiray waa loo ogyahay een maanta hadii chaaniskaasi u yimidna waxa loo baahan yahay in aad loogu dhirado oo in laga midho dhaliyo la isku dayo waqtiga ay ku soo beegantay waqti adag waa xilli doorasho waa xilli abaaro iyo dhibaatooyin ay jiraan haddana iyadoo ay sidaa tahay mar hadii loo holaday arintaa iyada ah waxaanu aad runtii u soo jeedinaynaa sidaa uu sheegay murashax madaxweynuhu in loo saaro ciddii ka midho dhalin lahayd dumeyntii waxa isaguna halkaas ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo faahfaahin ka bixiyay goorayntiiba kulankii uu la qaatay Cali Khaliif Kaleyde madaxweynaha maamulka Khatumo isagoona sheegay aan la socodsiinayaa shacabka reer Soomaaliland iyo dhammaan iska soo danaynaysa Soomaaliland iyo saaxiibadeedba inaanu xalayto kula kulanay magaalada Addis Ababa وفتي بلاران او كسعودي خاتمو وهجاميها خاتمو مدن علي خليف ونكوض هذا اللي أهرم مدن او خسيه سومالي لان مركو هوري وحاد شعالا اينا كبو قاديو مدحوينة شمريد سومالي لان انو بلاوي امقو عن صدي انو للا سومالي لان حكومتي سمتريسو أي لها بشو وهذا هذا الرسمي أي لقى شو خاتمه وهان قوارن تاسي جودهان إن دور غضب سود وينيسو بدوها وين بتقليد سومالي لان ورنتي قارهان ديجان ده أي عن سومالي لان ما ملكي ده دهان ولي قارين أي سوفت قريسو إن بتقليد يكون تطوع الله حلو talabaadna waxa weeye inay arintaasi suurto gelin karto in la meelo midnimadii Soomaaliland oo dhameystiran saddexaadna waxa weeye in dadku ay helaan nabadgelyo iyo istiqraar iyo horumar ta afraadna waxa weeye in soo dhawayn karto ictiraafkii muddada badan aynu doonaynay arintaasi qayb ka qaadan karto waxaanu ku bogaadinay hoggaamiyaha iyo waftigiisaba in iyaguna dhinacooda ka aqbaleen in la wada hadlo waxaana qabaa in laga midho dhalin karo xukuumadda bogaadinta kasuka waxaanu ku soo jeedinaynaa in fursadaas ay noqoto mid midho dhasha loona xulo dadkii ka midho dhalin lahaa arrintaas ee arrintaas ee suurto gelin lahaa in wadahadalkaasi uu guuleysto xukuumaddu guud ahaan iyada qaranka hadda ka mas-uula haddii keligeed wadaysa hawsha oo ay ku filan tahay waa ku bogaadinaynaa laakiin waxaanu jecel lahay in talada tala qaran laga dhigo la ballaadhiyo oo axsaabta iyo hay-adaha kale qarankaba arrintaas si ay miisaan iyo magu yeelato laga qayb geliyo sidoo kalena cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi cirro waxa uu ka hadlay abaaraha baahsan ee ka jira soomaaliland isagoona bulshooyinka reer soomaaliland iyo ummadda muslimiintaba ugu baaqay inay si ballaaran uga qayb qaataan abaaraha ka jira bariga soomaaliland isla markaasina tani ay tahay mid loo wada dhan yahay in laga wada qayb qaato
inkastoo xisbigu barar badanna hore uga hadlay. Marka hore Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jabiyo, isagun baa awood u leh. Waa soo jeedinaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland in salaad kasta markay tukanayaan ay alla bariga badiyaan, Ilaahay inaga jabiyo casa wajalla abaarta inooga keeno khayr iyo roob aan waxba yeelin dadka iyo xoolaha midna. Waxaa kale usoo jeedinaynaa xukuumadda iyo shacbigaba wixii ay gacan ka geysan karayaan hawshaasi in iyaguna ay ka geystaan oo gurmadka iyo kheyrada intaba laga badiyo. Intaas si kastaba ha ahaatee, maalmaha soo socda ayaa la filayaa xisbiga mucaaradka ee wadan inuu si ballaaran uga qayb qaato abaaraha ka jira Soomaaliland, isagoona sidoo kale sii dardargelin doona hawlihiisii oo lee uu ku dhisay xisbiga. Yaxye Sheekh Ismaaciil, Kalsan TV, Hargeysa.